yeelayo isaga kasbaday kalsoonida dadke kulmiyo wurida taageerayaasha xisbiga kulmiye ayaa dhoolatuskii ugu weynaa dhoolatusyadoodii kusoo gabagabeeyey maalmaha xisbi xaakimka kulmiye kuna muujiyey cududdiisa taageere ee uu ku leeyahay gobolkani gabiilay taasi oo ay taageerayaasha xisbiga kulmiye subaxnimadii saaka iskugu soo baxeen barxadaha hore ee xafiisyada kuwaasi oo ay isku soo ururiyeen duleedka galbeed ee magaalo madaxda gobolkani gabiilay isla markaana iyagoo socod raxanraxana ku socod ay soo mareen gudaha iyo shaaraacyada magaalada gabiilay iyago oo ku labisnaa calmaanta astaanta u ah xisbiga kulmiye isla markaasina ku dhawaaqaya ereyo ay ku taagarsan yihiin isla xisbigani kulmiye kuwaasi oo socdaalkoodii kusoo afmeeray fagaaraha khayriyada oo ilyartu isqabatay ayaanay u shicirka loo tuura aanay dhulka kusoo dhacaynin halkaasi oo ay kala hadleen aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Maxamed Cali Dile mas-uuliyiinta guddida kaambeynka xisbiga kulmiye maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolkani gabiile waxaa dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid ahaa heer gabiile miyaynaan isku kasoonay warqadkiina soo lagu xisaabtamay maayo lix iyo afartan kun cod baa leeyo oo haya hore utiin horaan idinku sheegaano idinku ma dadka kala saara somaliland madaxdeeda gabiile baa lagu kala saaray intay gabiile u codeyso ayuumaa kusoo fadhiisataa marka gabiile ay ahaa seexanina waa la leeyahay seexanina maalinta soo kaca oo codeeya gabiile waa meesha lagu kala badinayo waa meesha u kala hiilinaysay saddexda xisbi waxaanan hubaa in gabiile boqolkiiba sagaal iyo sagaashan ay ugu rinaysa xisbiga kulmiye waxaan idin kula dardaarmayaa maalinta doorashada ee 13 bisha inagu soo socotaa inaan la helin meherad furan qof shaqo kala qabanaya dhammaanti inaad isu diyaarisaan inaad soo saartaan xisbiga codkaana koobsataan waa maalinta ugu dambeysay awalaha xisbiga kulmiye waa maalinta ugu dambeysay kulanka gabnay gabida waa iscadaysay gabida way muujisay sidaa maanta shaad waxlaa xutusaysaa in codkeennu uu kulmiye yahay gabinay la xareeyin waxaynu ku ballannay waxa ahayd maalintii ololahanu bilaabay dadaalkii aynu bilownay inaynu soo gabagabayno lixda galabnimo ee 13 bisha 12aad hurdada soo maynaan yarayn fadhiga soo maynaan yarayn sidii baynu ku wadanaa waa u yidhiseen maanta idinku waxaad tusteen xisbiga taytatala ee wadani oo ay isugu tireen kuwii doonaya inay bilaab kugu sameeyaan dalkan ugoosaynu maanta ku aaminaynaa inaynu dalkeenna ay noor gaabiyaan su-aashu waa maya insha allah bismillaahi kariim waxaad kuhaysan doonaa wasabiixi cabdiin markaa barnaamijku ku hogaamiye waxaan leeyay barnaamijka lagu dagaalamaya barnaamijku baa dadka laga iminaya barnaamijkana keena barnaamijkiinu inuu xiliya xaasi noqona keena hakale isbeddel baa leeyahay war isbeddelka waxaan meesha isugu uroogan waxa weeyaan wasiiradii jiri jira weeyaan war haddii wax bedelayaan mari wax bedelaan markaa hulkacayeen maanta muuse u guulaystay in badan bay unahay murashaa xisbiga kulmiye anu maanta waxaan roonaya madaxweyne madaxweynihii shanaad ee somaliland muuse bixi cabdi Maxamed Jaamac Fogaan Aragga Xorta Star TV magaalada Gabiile.